dhalinyaro ka hadlayno, horta dhalinyaro waa magac guud oo waa common noun weeye, oo waxay maaragtay soo dhex gelaya dhadig iyo labadaba. Waxay kaloo dhalinyaro lagu tilmaamaa organisationada la aasaaso iyo maadooyinka la qaato ee kala dambeeya ama shaqada bilaabata. Badbaado kale waxa la oran karaa waa dhalinyaro. Marka waxay ku xidhan tahay sida loo isticmaalayo iyo dhaqanka waddanka ka jira iyo diinta dadku ay haystaan. Tusaale ahaan, qaramada midoobo kale 1981 waxay u aqoonsateen dhalinyaro dadka jira 15 ilaa 24 bay u aqoonsanteen. 24 ka weyn dhalinyaro lama aqoonsana, inteena badan 24 ka weyn aan umalanaya. Waxaa kaloo ka mid ah bangi duwale wax la dhaho ama World Bank, waxay u aqoonsan yihiin dhalinyaro 15 ilaa 25. Marka loo soo noqdo falsafada Islaamka ama diinta Islaamka loo soo noqdo, laba arrimood ba culimada Islaamku eegaan. Labadaas waxa weeye mid biological weeye, oo waxa weeye qofku intuu biologically ku qaangaarayo oo ah dumarkana waxay dhahaan 9 ilaa 15, raggana waxay dhahaan 10 ilaa 15, midna waa dhinaca maskaxda iyo qofka fikirkiisa iyo suu shaqeynayo iyo suu fikirayo koritaanka ku socda. Maxaa yeelay wax la yiraahdaa sida aayad qur-aanka hadda akhrinayay yarku inoo sheegaysay, waa laba saddex waqti marxaladood baa qofka bini-aadamka maraa. Marxaladda waa dhalashada ilaa 15 laga gaarayo, midna waa wixii laga bilaabo da'da dhalinyarada lagu tilmaamo ilaa intaa u dhaxaysa wixii laga gaaro 40 wixii ka weyn, hoos u dhac baa yimaada, wixii dhinacana koritaan baa socda. Marka dhinaca Islaamku wuxuu leeyahay waa 15 ilaa 40 ayaa dhalinyaro la oran karaa, sababtoo Nabi Maxamed rasuulada waxaa lagu dhibaa 40 sallallahu alayhi wasallam. Marka waxaa loo eegayay maskaxda koritaankeeda iyo caqliga. Taynu ka hadlanaa waa taas, waa afkaartaas iyo aragtidaas ku saabsan qofku uu fikirayo iyo mas-uuliyadda uu qaadi karayo. Sababtoo waxaan ka hadlaynaa waa ummad inaan bedelnaan ka hadlaynaa. Marka taas loo eegaa, dhinaca kale dhalinta waxaa lagu yaqaanaa dhalinyarada dhowr qodob waxay leedahay properties, characteristics bay leeyihiin, dabeecado lagu yaqaan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah maaragtay firfircooni aad u weyn bay leeyihiin, waxay leeyihiin faham ay markaba wax la qabsadaan oo teknolojiyadda iyo ay la jaanqaadayaan markaba oo wax isbedela ee dhaca ay la jaanqaadayaan. Waxaa jiraya fudayd, waxaa leeyihiin nin dhalinyaro ee intuu geedka buu tala ka buuxa, fudayd badan baa jira. Marka markaas la oranayo inaga iska dhalinyaro ah la iska dhaafo, arrintaas oo dhan ba marka ka hadlayna dhalinyarada noocaas. Marka Soomaalida guud ahaan la eego, 75 dadku waa dhalinyaro. Waliba Soomaali waxa la yiraahdaa dhalinyarada reer galbeedka waxay u yaqaanaan da'da u dhaxaysa waxay dhahaan childhood ama adulthood. Soomaaligana waxa la yaqaanaa gaashaan qaad ilaa garmadoobe waxay yiraahdaan ayaa dhalinyaro la yiraahdaa. Marka waxaan miima marka anagu soo noqono ilaa waxaan ka hadlaynaa meeshan aan joogno, kama hadlayno duruufta nin Mareykanka jooga haysata. Waxaan ka hadlaynaa duruufta inagana haysata. Duruuftaas xalkeedan baadi goobanaa oo aan ognahay. Wax badana laga hadlay laakiin solution-ki iyo halkii aan la helin, haddii la helana aan lagu dhaqaaqin. Arrintaasi loo sameeyo marka waxaa muhiim ah qofku si uga hortago wax ku aadan oo tahriibta hadda ugu weyn tahay. Dhibaatadan haysata waa tahriibta, oo dhalinyaro badan oo aqoonyahaniina baa tahriibay. Kuwa joogaana waa sii socdaan, oo waxaa saameyn ku yeeshay kuwii tegey, sababto waxaa laibiyo fadhiya kuwa socdaa kiciyaaliya. Marka qof Ingiriiska kula soo hadlo, adna laba cashay kula noqonaysaa inaad saxaraa martid. Therefore marka taas maxaynu kaga badbaadi karnaa weeye? Ma waxaynu eedaynaa qoladan dowladda oo la rabay inay dhalinyarada maarayso? Ma waxaan ambaareynaa qolada ganacsatada ah oo la rabay shaqo inay bixiyaan? Ma waxaan dhalisha saarnaa dhalinyaradii hay-adaha caalamiga ah iyo wax lamidka ah? Horta adduunka marka la eego 99% dadku waxay u shaqo tagaan dowladda. Inagu waxaan u shaqo tagnaa hadda. Aroortii ceergaaba intay xafiisyada dowladda aadaan, waxa cid shaqaalaysa waa dowladdu weeyaan. Hay-adahan kale iyo businesskuna waa la mid oo businesskuna shaqaalada hoos bay ka qaataan ama hoos waxay siiyaan oo qabyaalad bay ku jirtaa. Marka waxaan rabaa xalka un inaan abaaro waqtigu maadaama uu yar yahay. Kow, qofka dhalinyarada ah la rabo inuu ka gudbo arrintan ka hadlayno, horta waxaa looga baahan yahay caziima iyo go'aan qaadasho adag. Waynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay tusaale adag inaynu helno. Dadka guuleystay waxay ku guuleysteen maxay yihiin inaynu helno? Tusaale yar baan siinayaa. Ninka buuggan qoray baan ka hadlayaa. Tusaale ahaan yarkan buuggan qoray waa mudalab weye, maqaayad mudalab ka yahay. Rumaysanaysa inuu mudalab qori karo? Maqaayad buu ka shaqeeyaa. Ninkaasi buugna waa qoray, jaacadna isaga iska bixiya uu dhigto. Wuxuu ka qaaday, wuxuu aaminsan yahay dalku inuu barwaaqo yahay, aaminsan yahay. Laakiin dadku waxay ku dhahaan waa mudalabkii
مطلبي بو قري isaguna waa ku faraxsan yahay casiim u qaatay go'aan ah shaqo nooc kasta ay ku soo horbaxday inuu qabto nagu shaqooyinka dawa leedna qof qadu shaqo helo wax qoranaya shaqadaasi suuti plan ayay uma ahay uma habboona saadirtan waxaan rabaa xafiis inaan faristo dadka dunidana waa laba qaybood ba dadna waxa la yiraahdaa blue shirt dadna white shirt ba la yiraahdaa dad waxa la yiraahdaa dadka shaarkoodu cadiin ku xafiisada ka shaqeeya kulli ma noqon karno dad xafiisada ka shaqeeya sababta xafiisadu way yarihiin dadna bulshada bal dhaawa dadka xamaasha iyo makaanigada oo hadda warshad baabuur samaysay dad ciirgaab la keeno cid ka shaqeysa ma leeyahay hadii la dhokri isku xiraxtaa in walba xoran yahay inuu makaanig noqon maayo marka horta waa inaan aaminnaa shaqadeena hadaan ka sii gudbo trust baan imanaysaa qofku inuu aamino dhulka waxaa ka mid ah colaadaha dhalinyarada ku dhamaata hadda colaadaha gobolka naga taagan oo dadka dhimanaya oo dhalinyarada cidda la soo raadsanayaana oo marka dambe qabyaalad lagu dilayaana waa uun dhalinyaro marka cirgaa wax lagu dilo qofkii dilay hadduu reerkaaga noqdo isaga cararta dantaa ka lifaysa sababtoo ah ninka herbaadiyahay garan maayo naarbaad gelaysa hadda wax dishid kow marka horta waxaa kaga gudbi karnaa waxa weye dadkan wax la baro waxaa la yiwaaga ingiriiska cirgaadan waxa ka dhacday nin baa waxaa la yidhi aabihii u la dhacay nin dhalinyaraa aabihii buu u leeyay shaawig buu la dhacay dabeedna ingiriiska maxkamada la keenay waxa la yidhi wuxuu yidhi waa yaabanay cunugaygii ba anigii halkaan ulayn lahaa isagii uu leeyay aniga dabeedna waxaan waxba bartay cunugay iska daa wax kale aqoon kale qur-aan ma bartay si u garto xaqa aad ku leedahay iyo xaqa uu isagu leeyahay wuxuu xabad ma barin de nasiibka baa leeyay ku garan maayoba wuxuu u haystaa inaad sibantiin buu haystaa marka aqoontu waxay tilmaantaa qofka waxay ku biiraysaa inuu noloshaad ma fiiriyo hadda hadda waxaad abuurtid waxa ka soo noqda adiga say saameyn baa ku yeelanaysaa oo adigu aqoonyan hadda taay ku dhiireen maysa inta qori qaadatan qof tishid sababta wax kaadan baad ogtahay laakiinse ninkan dhalinyarada buurta laga kana waxba baranin iyo baadiyaha waxa ma yaqaano mawa garanaya nala inuu geliyo balanka ataa ka imaado xal shaqa abuuris aan u baahanahay shaqa abuuris shaqa abuuris ayaa laga rabaa adigu inaad abuuratid weliba dhalinyarada jacala ka baxday oo maaragtay raba shaqo diyaar ah waxaan leeyahay dalku waa bilow shaqo diyaari ma jirto laakiinse adigu xabuur maalin baa cirgaa waxaan garanayaa rabadaanti hore ahaydo nin baa meelkaas wuxuu dhigtay sambuus saxan yaroo sambuus uu dhigtay anna gadaal baan ka fadhiyaa oo marka mid baa u yimi wuxuu yidhi innaa lillaahi wainnaa ilayhi raajiuun markaasuu yiri maxaa dhacay markaasuu yiri maanta sambuus bay kuusoo dhiibtatay walaa shaqadu waa waxay noqotay haddaad wax kasta dhigato lagu caayaa hadii lagaa badbaadin lahaaba ay waa meeshii manas waxaa kaloo ka mid ah madaxda xisbiyada baa laga hadlay xisbiyadu waa run odayaasha u sharaxin dib waa duqay waa garanayna waa ragga weligeed arkaynay cabdinaasirna wuxuu ka mid yahy ragga oo lolaynaya in la doorto aniga waxay la tahay kacaankii carabta oo ugu dambeeyey wuxuu inoo yahay cashar waxaa la yahay kacaanka dadka kiciyey waa 15 jir ilaa 25 jir dadka madaxda dhan ridayba kacdoon dhaba bay sameeyeen oo technolojiyada ku salaysan oo facebook la adeegsanayo anigu haddii aan qayb ka noqdo isbedelka waxaamahadmigaad wax laga hayaa isbedelka aad doonaysa adu qayb ka noqorto adigu noqo taada cid kale dhalalinba anigu haddaan horseed u ahay odayaashu inay soo baxaan oo aan codka siinayo oo aanu ololeynay cabdinaasir leyu codeeya oo wareer waxaan rabaa marka xisbiyada hadda waa lana ka haystaa oo waa sax odayaalba haystaa xisbiyada dambe ee soo bixi doono dhalinyarada inay hogaanka u qabata muhiim ah waa inaad taa ku talagashaan waanay dhici kartaa oo riyo maaha wax kale nana ka rabaa qabyaaladu waa run waa cudur qofka hayndaaba qofku meelna uma socon karo hadduu qabyaalad istay yahay meelna ma aadi kartid ceergaaba dhaafumaysa dad qabyaalada ku dhaqantid laakiinse haddaad qabyaalada aqoon qof kasta walaalaatiin qof kasta walaalaatiin marka qabyaaladu waxay dan u tahay adiga dan kuu tahay haddaad qabyaalad dhex gashidna aday ku dilaysaa haddii aad qabyaalada iska daysidna aday wax ku taraysaa waxaan kaloo u baahannahay si aan dhibta noo haysato ogaano cilmi baaris baynu u baahannahay cilmi baaris inaan samayno horta dhalinyarada dhab ahaan maxaa haysta xalkeedii bay soo saraysa waxaa la yidhi dhakhtarku ma garan karo dawadaada haddaanu su-aal ku weydiin adiga shaybaarna kuu dirin qofkii haddaad tiraahdo waa taariibaysa maxaa u taariibaysaa wuxuu kugu jawaabayaa waddankii hebel baa tegay keliya u taariibaya ama shaqo ma taallo ama wuxuu u taariibayaa meesha quruxda badan ee u arkay dhulkaa quruxda badanna dad adiga kula mid a samaystay dee dad innaga nala mid a baa sameeyey cid kale ma samaynin
waxa la raa marka inagu ina horsad u noqono arintaas dadkeena wanaagsana dhiri gelino oo dadkii abaarihi ka qayb qaatay dhalinyaradii oo kale oo cabdiraxmaan ilisar ka mid yahay runtii dadkan aad bugoodinayo oo dadka u gargaaray in abaalmarin la siiyo oo la yiraahdo waxbaad qabatay si hore ugu dhaqaaqo haddaan maanta o dhan wax qabto lay seexdo wadda waa iska fadhiisanaya marka waxaynu u baahannahay encouragement iyo dhirigelin baan u baahannahay waxaan leeyahay waa inaan u istaagnaa inaan isogaano horta inaan awood leenahay qofku markuu isogaado uu wax ku dhaqaaqi karaa haddaanu isogaanin waxba kuma dhaqaaqi karo dhallinyarada horta inay waxbartaanna waa muhiim aqoontu waa muhiim aqoonyahanimaduna level bay leedahay oo maaragtana wadda aqoonyahan waxaanu naqaanaa qof kasta wax qora oo wax akhriya inu aqoonyahan u naqaanaa aqoonyahankaas anu laakiin wixii lagu sheego ma diido waa iska aqbala waayo dadalkii waa saan noqday haddaad injineer iyo brofesor wax sheegsheegan waawaaday cidna ku soo egmayso marka waa mahadsantihiin assalaamu calaykum.